بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميعيق وعنتر سيد حسين وحنك تستنى حرون تباف إما يلد مغتشوا وحنك لسوا حريكة تلاف كشاشة دورتا ذاك موضوع وحنك سوق دجرنا عشرة وهل ليلي سيدي آن أبر لهن قابق الوقي ما يألا بها شركة إلا سودة جيسو عشر كان ما توحو لحريرا حلو يقانا فريد تيرمس أفصمال وحنك ليه كرنا heshiisyada soo daabulida amba soo rarida. Sida caadiga ah waxaa jira heshiisyo aad u fara badan, laakiin waxaa ugu caansan laba heshiis oo meeshaan aan ku soo sheegi doono waa heshiisyada inta badan caalamka laga isticmaalo. Haddaba, heshiiska ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa FOB destination. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa qofka wax iibinaya oo ah seller-ka iyo qofka wax iibsanaya oo ah buyer-ka in ay ku heshiinayaan in qofka wax iibinaya uu soo bixiyo qarashka alaabta lagu soo raray. Qofkan wax iibsanaya kaliya wuxuu bixinayaa lacagta alaabta uu kusoo iibsanayo, loo yaqaana purchase cost-ka. Laakiin qofkan wax iibinayo waxaa u sii dheer in laga rabo in uu alaabta asaga uu soo raro, isla markaasna uu baqaarka qofka wax iibsanayo kusoo gediyo. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa in wax walbo qarasho la xiriira soo rarida in uu qofkan bixinayo. Haddaba, qofkan wax iibinayo dabcan waxay noqonaysaa marka qarashaadkaas uu bixinayo oo qofkan wax uu rarayo oo wax iibsaday in uu expense gareeyo. Qofkan buyer-ka ama qofkan wax iibsanaya asaga kaliya waxaa laga rabaa in uu qorto in wixii uu lacag uu kusoo iibsaday alaabta inuu diiwaan gashado, laakiin qarashka lagu soo raro alaabtan asaga wax shaqa kuma laho. Intaas waxaa sii dheer, qofkan wax iibinayo seller-ka alaabtan intay jidka kusoo jirto asaga ayaa milkiyadda alaabta iska leh. Qofkan wax iibsanaya keliya milkiyad wuxuu la wareegayaa markii alaabta loo keeno meesha lagu heshiiyey amba baqaarkiisa loo keeno amba dukaankiisa loogu soo rogo, markaas ayuu milkiyadda yeelanayaa. Laakiin intay jidka kusoo jirto qofkan wax iibinaya amba seller-ka ayaa milkiyadda alaabta iska leh. Haddii jidka intay ku jirto ay wax ku dhacaan amba ay gubato amba ay khasaarto amba badda ay laqdo amba diyaaradda ay qaraxdo oo alaabtaas meesha ay ku baaba'da amba laxado amba qofka usoo dhiiba la waayo, qofkan wax shaqo ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka habkaas wuxuu noqonayaa hab loo yaqaano FOB destination. Inta badan qolada wax iibinayso habkan waxay u arkaan inuu ayaga culays uu ku yahay. Marka heshiiskan aad uma jeclo, waxay jecel yihiin heshiis kale oo loo yaqaano FOB shipping point. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa in qofka alaabta iibinayo iyo qofka alaabta iibsanayo in ay ku heshiiyaan in qofka alaabta iibsanayo asaga xamaaliga uu iska bixiyo, oo ninkan wax iibinayo alaabta markiiuu ka iibiyo oo lacagtiisa uu ka qaato, isla markiiba alaabta ayuu ku wareejinayaa. Lahaanshahanba milkiyadda alaabta qofka iibsanaya ayaa la wareegayo. Qofkaas iibsanaya ayaa wuxuu saaranayaa markabkiisa asaa lacagtiisa ka bixinaya, ama gaariyuu saaranaya asaa lacagtiisa ka bixinaya, ilaa dukaankiisa asaga ayaa geysanaya amba magaaladii uu u rabay asaga ayaa geynaya. Haddaba, qofkan wax iibsanayo oo ah buyer-ka ayaa waxay noqonaysaa marka in uu markaan laba qarash oo u babac dhigo. Qarashka hore waxay noqonaysaa waxa loo yaqaana purchase cost, oo ah qarashka uu siiyo qofka seller-ka. Qarashka labaadna waxaa loo yaqaanaa freight-ka amba lacagihii uu kusoo xamaalay ayay noqonaysaa. Haddaba, haddii accounting-ka la isticmaalayo habkan loo yaqaana perpetual inventory system-ka, waxaa loo baahan yahay qarashaadka freight-ka sidoo kale in lagu daro inventory-ga amba alaabta in lagu qiimeeyo, oo uu ka mid noqdo unit cost-ka amba shay walbaba qiimaha uu ku fadhiyo in uu ka mid noqdo ayuu u baahan yahay. Marka habkaas loo yaqaana perpetual inventory costing method-ka. Waana dulucda waxaan baran doonaa. Dabcan waxaan ka soo qaadi doonaa in qofka buyer-ka amba qofka wax soo iibsanaya in uu qarashaadkiisa amba wuxuu wax kusoo xamaalay asaga uu iska bixinayo. Sidaas laajigeed ayaa waxay noqonaysaa marka inaan isticmaalno habab kala duwan, annagoo sidoo kale caawinaad ka helayna barnaamijkan Excel-ka, si aan qarashaadkaas la bixiyo dheeriga aan ugu qiimeyn lahayn alaabaha qofka buyer-ka amba dukaanka amba shirkadda aan u shaqeynayna ay soo iibsatay amba ay soo daabulatay, si aan usoo saarno wax loo yaqaana actual unit cost amba shay walbaba waxa uu ku fadhiyo sax ah. Marka taas ayaan samayn doonaa haddii la yiraahdo casharada soo socda, oo aan course-kan ku salaysnaan doonaa labadan hab. Dabcan
habkan ayaa wuxuu noqonayaa marka habka ugu isticmaalka badanaa oo ah FOB shipping point, waana sida ganacsiyada Soomaalida ay alaabtooda kusoo rartaan. Haddii uu joogo China, haddii uu Dubai joogo, haddii uu Turkiya joogo, alaabtii ayuu soo iibsanayaa, asaga ayaa soo raranayo oo alaabtiisa ayuu markab soo saaranaya ama diyaarada ayuu soo saaranaya, qarashkaasaa iska bixinayo, degadii iyo xamaaligii iyo gawaarida kasoo qaadala degada waxaaso dhan qarashkaasaa iska bixinaya. Marka habkan ayaa wuxuu noqonayaa marka habka ugu isticmaalka badan, waana kan inta badan aad ku arki doontid haddii aad shaqaynaysid in lagu weydiiyo lagu yiraahdo waxaan u baahannahay alaabahan inaad qiimeysid oo qarashadkan aan bixinayna uga dhigtid qayb ka mid a alaabtii aan soo iibsanay. Qarashaadkan lama rabo in laga dhigo expense, bacdama ay yihiin qarashaad loo galay si alaabtii loo keeni lahay baqaarka, waxay noqonaysaa marka in lagu qiimeeyo alaabta. Meeshaan ayaan kasii wadi doonaa haddii la yiraahdo maanta, laakiin inta ayaan ku hakinaynaa. Inta cashirka cashir lamid aan kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahumma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.